Iowa. Iowa. وأوحي سلام عدكي وصوبا عاوة وحان السنة ميت وقتي حالة دو عدك تاك لغانا والولسية هاي مستقبلك دلك يدلتك صوماليا هاي سنجي سنو وما تنتين تاغيرا هاي سنجي سنو لكن marka aan ka hadlayno muhiimadda qabashada doorasho ku dhacda si la wada ogol yahay ma ahan ama kama dhigna inaan ka fikirno 40 maalmood ee soo socota waa inaan ka fikirnaa 40 sano iyo 40 sano ee soo socota sababtoo ah qaabka aan u maareyno iyo sida ay wax u dhacaan 40 maalmood ee soo socda ayaa saameyn weyn ku yeelan doonta mustaqbalka 40 sano oo ummada Soomaaliyeed ku soo foolay sida ay taariikhdu nabarayso marka aad aragto dal walba oo soo kabanaya sida dalkeenna oo kale marka uu hor taagan yahay go'aan masiiri ah oo doorasho horumarkiisu waxa uu ka dhashaa sida doorashadaas loo maareeyo dib u dhaciisuna wuxuu ka dhashaa sida doorashadaas loo musuqmaasuqo mana aha fikir aniga iyo musharaxiinta kaligeen aan qabno laakiin waa cilmi ayna barayso taariikhda iyo dalalka soo maray dhibaatooyinkaas sidii aan horay u sheegay markii aan xukunka joogay oo aan ra'iisul wasaaraha waxaan nidi haddii aanay Soomaalidu ku heshiin nidaamka doorashada madaxtinimada dalka ka hor inta aysan doorashadu dhicin kuma heshiin doonaan natiijada ka soo baxda doorashada iyo guud ahaan wadaagga dowladnimada dalka haddii marka la isku dayo ama ay dhacdo doorasho aan heshiis lagu ahayn waxaan hubaa inay ka dhalan doonaan dhibaatooyin badan caawa marka ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego waxa ka halaabaya haddii dalkan doorasho loo dhan yahay aan laga qaban waxaan rabaa caawa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego markaan ra'iisul wasaare ahaa meeshii aan ka digayay halkaanay ahayd meeshii aan ka digayay oo aan xukunka uga soo tegay halkaanay ahayd waxaan rabaa marka inaad si fiican u dhageysataan waxaan qarka u saarannahay inay naga halaabaan kow haddii la qabto doorasho aan wadan ogol ku dhicin waxaa ka dhalan doonta dalka dowlad aan laysla ogolayn dowlad aan laysla ogolaynna waxay dhalisaa siyaasad khalkhal dhalisa siyaasad khalkhal dhalisana waxay dumisaa dal ee dal ma dhisto labo haddii la isku dayo in dalka laga qabto doorasho aan la wada ogolayn waxaa ka dhalanaysaa amni darro sida maanta aad u jeedaan waxa ka taagan gedo xaaladda ka taagan beledweyne iyo caawa wixii ka dhacay magaalada muqdisho degmadeeda kaaraan maxaa ka halaabaya dowlad goboleedyadii qodobka saddexaad maxaa ka halaabaya dowlad goboleedyadii walaalahay ka hadlaayeen iga horreeyay waxay dhaawacaysaa xasiloonida dowlad goboleedyada nugul oo mar dhow lasoo dhisay
oo wali hana qaada hadii lagu khasbo doorasho aan dadka ka soo jeeday isla ogoleyn waxay keenaysaa in dowlad goboleedyadaasi aanay ka harin doorashada lafteeda taasoo keenaysa dibadhac weyn gobollo soomaaliyeedna u keenaysa maxaa halaabaya haddii dalka doorashadiisa lagu heshiin waayo qodobka afraad waxaa halaabaya in ganacsiga dalka uu hoos u dhaco haddii ganacsiga dalka hoos u dhacona waxay saameynaysaa qof walbo soomaaliyeed oo sida murashaxiintu ay sheegeen hantida dadka soomaaliyeed iyagu ay usoo dhinteen oo ay dhibaatadan ku sameeyeen ay tahay waajib inaan annagu u badbaadino qodobka shanaad haddii uu ganacsigu hoos u dhaco waxay keenaysaa in dakhliga dowladdu hoos u dhacdo in canshuurta la bixinayo ay yaraato oo khasnadda dowladda dhaqaalihii ku dhacayay ay hoos u dhacaan taasoo keenaysa qodobkeeda shanaad oo ah in shaqaalihii mushaar la siin waayo ciidankiina mushaar la siin waayo dowladdu adeeg ay bixin weyso taasna waa fahmi kartaan dhibaatada ka dhalanaysa soo maaha arrinka lixaad waxay tahay dalkani waxa uu ku nool yahay taageero dhaqaale oo uu ka helo beesha caalamka taageeradaas dhaqaale oo beesha caalamka dalkani uu ka helo doorashada caawa lagu muransan yahay awgeed ayaa dalal ka mida beesha caalamku ay u joojiyeen lacagtii dowladda lagu kaalmeyn jiray in la soo furana waxaa laga yaabaa inay sannado qaadato nambar toddobo si dalka looga xoreeyo cadowga hortaagan dowladda soomaaliyeed ciidankeedu waxay taageero uga baahan yihiin dalal ka mida beesha caalamka oo qalab iyo dhaqaalaba ku bixiya doorashada lagu muransan yahay awgeed ayaa la joojiyey qaar ka mid a caawinaadii ciidanka la siin jiray waa in la idiin sheegaa waxa dalkiina ka socda dalalka taageera soomaaliya oo dhaqaalaha ku bixiya waxay dhaqaalahooda ka soo qaadaan canshuur ay bixiyeen dad iyaga soo doortay oo ay matalaan lagama yaabo inay marka dhaqaale intay dunidu soo qaado ka soo qaado dadkoodii canshuur ay bixiyaan ay siiyaan dowlad ku dhalatay doorasho aan laysla ogolayn soo islama fahamsanin qodobka tobnaad maadaama dad badan oo soomaaliyeed ay arkaayeen hami iyo yididiino iyo kuwaaj nebiya intuba waxay haminaayeen inay dalka maalgashi ku sameeyaan dalna in maalgashi lagu sameeyo waxaa laga eegaa deganaanta siyaasadeed gaar ahaan xilliga kala guurka iyo marka doorasho dhacayso fursad u imaan lahayd dadka soomaaliyeed ayaa sidaas daraaddeed waxaa ka hortaagan caqabadan hadda ah oo ay tahay khasab inay dadka soomaaliyeed fahmaan waxa ay ka hadlaynayso kow iyo toban dunidu siday u aragtaa soomaaliya soddon sano dalkan wax badan baa ka soo halaabay waa la soo dadaalay wax badan baa la soo qabtay ciddii soo qabatayba waxyaabaha ugu waaweyn oo taariikhdeenna ku jira waxay tahay si kasta oo soomaaliya dhibaata uga jirto afartii sanaba waxaa ka dhacda doorasho qori isu dhiib ah xukunka laysku wareejiyo taasoo naga hormarisay dalal badan oo afrikaana tiina xal ay u muuqataa haddii aan wax laga qaban inay taariikhdeenna dhibaato u keenayso labiyo toban dowladnimada waxay ku tiirsan tahay tiir la yidhaahdo rajada shacabka soomaaliyeed tiirkaas la yidhaahdo rajada shacabka waxaa laga yaabaa in dhibaato lasoo maro oo la dulqaato laakiin hal meel ayaan laysugu dulqaadan waa malka doorashada lasoo gaaro
هدي مركا أرنكاس السجع أنا لقى فيرسن وعكين إذا إن رجدي شعبكو أي بابا ذو بابا عاد رجدي شعب كنا وعك ترجمة إذا دولة نجا هلاودا أو دارسا قرنجب يا قبجب سيمبركا أنا أحقي جنو مستقبل كي يديل الشعب كصومالي فرصة أنا سينو دليرة الصومالية وقف فائدي سنة كرتيد هذا يددال كذا دل كان يجو إلهي هنا يجو أذيعان مستقبل كذا وحقو كحرين هاي إن يفهم كران إن يجي لفت هذا الرجل اللي هين لا دارن كرا وحنا أي دارن كرا سلاس دراد أي قف ولا بق وأنا جنب ذا هل كن جوجا أي مسؤول كتهاي إن يكشف عيسى دل كان إن سن نبته لوجو صوت دبالة دارش إن يكان حلال ليس أقولي، وأنا أمر كنا هذا حكم قوة قرء سليم، خوف بمرة يوجوجا، لكن خوف والبا أو سوماليا دو حال ربا دل كينو أطرو، عند أوه الرئيس أو الربا إن يدل كو أطرتو وعند مركز حكم كجوجتي، توريتان كاس مركا حال ربا هدي لو توري وايو إن أنا حسوس إن يلوطو. وأنا أقول لك أن هذا المكان هو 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 أن هذا المكان لأن أبوان هو يريد الدنيا أتكتا هاي بغر هكا نغنق في دايرة ذهبات كودا لتا سيدي مار هدور سومي كرامات كودا لتا سيدي الدنيا هولومي دكتوا داوين تا مغا عادة مغا عادة دي مريض تاريخ بعد ان بيسا هكتغن هكتغن وحلا قددو ويليار او صوماليات ايا صومالي يوردن فرينتا صدري قولي رهد الله بصالة قفوالبا او صوماليات وعن ربائل وغير تسكادر وما زنتي